warxiyaray waxa la yiri dadweyn baa hayaan lagu socdaa baaxad soora leh biriish baan korkii saaran lahay gaadhi baaliya buurigay dadkii fuushan yihiin kuna besbeeleen buundadu inay noo goodana waan ka baqayaa shufeerkuna baxda uu kuma ahayn wadida baabuurta asagoo bestiiyu waddada baaxad degaya ninka tala ku soo biiriye waana ugu baaqa inta ay ka soo bixinba waa lagula boodaayo bulla dowladu wadan jiraa booba tiirigae kolkaasaa bareer loo dilaa lana bugeeyaaye isbanbaanshax xaajada barkeed loo bogtaa jiray warrata buubaan elankii horada wiliishee haantan kuyinka furuda jiray hooba haaji hadlaawta war madaxweyne ninkaa war kama haysade wuxuu ka sheekeeyey buundada cayaartee baladweyn ku taal ee baabuur la laayay taliya baas aryaada reerki layli dhaansaday hamuu kalaayaa miyaad uga jeediin warwar ma haysiine dilalkii dadka koox kooxda loo leynayo ayaamaha laga nastay waa soo laabteen shabaab nimanka la yidhaaha caaday u ahayd oo mar horay ummadda dhiiggeeda bannaysteenoo kuwaa la yaabi mayno laakiin dowladdii waad ogeydeen hadda koor wixii berire ka dhacay waad ogeydeen guriga cabdiraxmaan cabdishakuur wixii ka dhacay waad ogeydeen baabuurkii ardada lagu laayay waad ogeydeen ramadaankii boondheere dadkii lagu dilay bandowgii tii hadda ugu dambaysana waxay ahayd tii gololey ka dhacday oo dhallinyarada takhaatiirta lagu laayay marka waxaan la yaabanahay yaa badbaadinaya dadka haddii ciidankii dowladdu laynayo war anu kala garan maaye shabaabkii iyo dowladduba dadka waa dilaan war dhallinyaradii goladee lagu laayay waa tii muqdisho la keenay meydkooda ma la aasi mise farantiyara la geliyey war horta maysiin warsaday senator haaji muuse suudi arantuntan ee ka hadalay war madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre juu kama dhihin dadka la laynayo aryaadhaha warka idinkoon ku daalin waxaan idin dhihi lahaayho dadkii in leeskaasii diilo dembi laa geystay waa daayaa dadkii in leeskaasii diilo dembi laa geystay waa daayaa haye wargudoomiyaha hore gobolka banaadir yuusuf madaale wuxuu yidhi dadka in layska sii diilo waxaa keentay kuwii horay dadka u dilaalan dilay war madaale wuxuu kaloo yidhi dad baa saboora ajnabiga ilaashanaya madax ka dalka war hore waa tii loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo wuxuu doono waa inuu dilaa soo la dili waaye war anu waxaan la yaabanahay boondheere bandowgii markii wiilka ee gabadha lagu dilay oo maalintii dambe dad weynuhu bannaanbaxeen oo sawiradii madaxweynaha inta boorar ka fujiyeen gubeen waa tii layidhi dadkaani dowlad ma rabaan nidaamna ma rabaan waa fawdaystayaal madaxweyne raalli ahow waa tii nabad iyo nolol dhan ubeyajkooda ku qoraysay minnesotana hal nin markii lagu dilay maalin dhoweed saldhigyadii booliiska iyo guryihii waa ta la jajabsho magaaladii dhamaad mudaaraad qabsaday sawirada donald trumpna ilaa hadda gubisaa ku socota bandowgiina waa u dhagooleeyey dadweynuhu marka reer minnesoto madadaan dowlad iyo nidaam rabin baa iyaguna war labada mudaharaad arrinta cajiibka ah u dhexaysa waxay tahay kan madaxweyne farmaajo derbidaa laga helaayo sawiradiisa waana la gubaayay balse kan minnesota ka socda madaxweyne trump sawiradiisa madbacdaha lagu soo daabacana markaasaa la gubaya war bannaanbixii boondheer ee sawirada madaxweynaha lagu gubay nabadii nool waxay beeshashkooda ku soo qoreen madaxweyne raal ahow dadka adduunka ugu xun baad madax u tahay marka hadda donald trump ma dadka adduunka ugu xun ayuu madax u yahay war kuwa muqdisho ka bannaanbaxay iyo kuwa minnesota ka bannaanbaxayaaba labaduba qaran dumis weeye madaxduna in laga raalli geliyo way mudan yihiin waa markii ugu horraysoon maqlo madaxweyne dadkiisa ka feecan war kalamaani adinka dagaal iyo rabshaad ka heshiine waddanku doorasha uu diyaar garoobay ra-iisul wasaare khayrana wuxuu ku dhawaaqay doorashadu inay waqtigeeda ku dhacayso marka dadka ayaanta beenta afuufaayo doorashada dib ay u dhacee dhahayay qaran dumis inay yihiin caddaatay warwarka doorashada ku saabsan oo ra-iisul wasaare khayre sheegay shirkii golaha wasiirada khamiistiyaa la duubaa la yidhi sabtigiina waa la shaaciyey intaama laga shuuraynay warnimiyo aan soomaaliya degdega siinka ka hadi warkiinoo idhindili kasuubiyo laha jarjarka dambi lahasiin dhiiwu wareedhaha dalka qaybo ka mida shabaab baa haysta qaybo ka midana maamulo dowladda ay isdiidan yihiin baa haysta doorasho qof iyo codana waa dhacaysaa sida laysku waafajinayaan la yaabanahay shan bilooda ka dhiman muddidii baarlamaanka iyoonay doorasho qofii odeeba dhiyaasa aan naftay sidin iska tolow mugoradaw marka warka khayra lahaa iyo waaqacaan arkayaa isma waafaqayaan qaran dumis ayaa tahay aryaadhaha war ma haysiin xantu waxay leedahay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayra waa heshiiyeen stop halkaa ku joojir waa ninkii sheega ma dhaafto goormay direen awl aryaa dagaalkuuma sheegina doorashaday ka heshiiyeen waxayna ku heshiiyeen musharaxu inuu madaxweyne farmaajo ahaado oo haddow ku guulaystana uu khayre ka soo dhigo ra-iisul wasaare mar kale yaa
رجي ما يجا كاري شوك شوك ما شاء الله شوك على مركز وحن مغلي جري إلى هبل وحسي عن وش غي مركز إلى هبل مدحونا كده أنا جه ما جعبي ورما هنا غيري مدحونا كحجة وري أولي جنب قرن دميسيانة إذا تسكتروه عن تيجن تين لما لو قفوا ده جيس كمان تسكتيرتان ور الله ونحرس تبرهن كل وحيد ومن حيس كروح كل وحاي قال ما جعرون هذه هو متجر سده اللي هو مش حرده إن دور شل قبته أيها هول كمهم سن وحكستاكلا أفر سنة كستاين دلكن لقى قبته دورشو أيها وح كلية اللي جابوا دمي ديسينيا وروح عن مغلي جري وح قد قدي وح كلها قد دوماني مركا أنا جوا حن كتال لها رئيس الوزراء يوم راح وينوبة أنا وح قد قديان ساق فدي لا مرة به ورنوي أنا وح عن كبغيا رب شذا من صوتك سعدة أنا دور شذا أنا ديبو ديان واسيد عن ربي ورنا وح عن كبغيا كورونا هان أنا دور شذا أنا ديبو ديكو واسيد عن ربي واسيد لو قدري أنا وح عن كبغيا دجال كشينا يا مراكن كودحها أنا دور شذا أنا ديبو ديكو واسيد عن ربي ورنا وح ka baqaya diidmada iyo madaxweynaha madaxweyne dani inay doorashadeena dib u dhigto sidana fadaayo arriyada anigu fatahadan mug walba baladweyne ka dhacaysa soo naqnaqaysa inay doorashada ay dib u dhigtaan ka cabsaha waa sidaan rabay kiiskan badde mar walba dib loo dhigaaya inuu doorashadeena dib u dhigan ka baqaya aniga waa sidaan rabay jacaylka integration ku inuu doorashadeena dib u dhigan ka baqaya waa sidaan rabay warlamay uu soo saarista shidaalka Soomaaliya waxaan ka baqayaa inay doorashada dib u dhigto arayn badana waa sidaan rabay madaka kanaante amad midow may ka aleey ino doorashadan reedan dhika waa sidaan rabay arayada adakhaan jidadka lagu xiraayo la soo badihaayo inay doorashada dib noogu dhigaan aan ka cabsaha waa sidaa u rabay warimayo rabshada amni soo taa ka socda waxay u yaabna wiil Soomaaliya banaanba ka qayb galay wuxuu yiri ninki madawga aha si inkaaran alo dilay wuuna nefsani kari waayay bol sheet aan leenahay si inkaaran waxay ugu dileen yaa si inkaaran mu gow leeyahay kuwaan yaan bari jablas kadilaayo masidu ceysana loo dilo haaya wadismaa wadada afgooyey muqdisho isku xirto la dhaqaajin way waxaan ka baqayaa inay doorashada dib u dhigto waa sida ay rabeen war madaxweynaha ku xigeenka Puntland facebook page-ki uu kala kacsanaa waa laga xiray ewel waxra u sameystay war nabadiin oo la yaaran jan meel badan iska geeyna la yiri haye dulqaad yar ko war nabadiin oo ay ku dulqaad badan maalin walba hamado ay taana aaran jan markaan eegay waa nimanka kaliye nabad iyo nolol iska bareejin kara war waxa la yiri shirka maamul goboleedada dadka jib ayo muqdisho ka dhacaya haye saddex maamul goboleed iyo muqdisho dawladda ayay taageersan yihiin haye budlaana madaxweyne ku xigeenka ayaa ka imaanayo haye jublaana ee walba madaxweyne axmed madobe sharci ma ahan ayaa la yiri haye hada maamul goboleedada markay shiraan doorasho xilligan ma dhici kartay dib loo dhig ayaa dhigi doonaan golaha sacabka ee baarlamaankuna xilligan doorasho lama qaban kar ayaa dhigi doonaan haye hada intaas oo xana run ku suga war inta kala ma yeelkeede budlaan garaash intaas ma ku gaara dani waa farafud yahay war aan dhaha murana taqaaniin rais wasaari baad u yiri doorashadu waqtigeedii ku dhacaysa cid kale oo diiri karta ayay tahay midaas waaba gartay madaxweynuhuna ma la qaba war haaji muuse suudu wuxuu yiri yaa tanyatii inta u jira ma hadaanow warama wuxuu yiri galay falkii ka dhacay dadka baaristiisa loo hel saaray waa dadka baqayeen xilalka laga qaado kana filan ma inay natiijo wanaagsan dilkii injineer yiri sawna wali ala masuul ba saaran war abdalla abdalla wuxuu yiri godka jilcu sidiisi ayuu shaqeynayaa wali barnaamijyo waxa la yiri markii laba dawladdu nan garaade bixisay war ma james iswana baxay dowlad yam yam tamay la dalacay war safiirki midowga yurub miya walaaci doorashada eeday war garaabada heegashooda intii isku dhaasan lanka dowlad dhagan sida war warka xigii dhex gelinina ninka tirsan xafiiska midowga afrika ee soomaaliya ayaa shaqada laga ciiriyay la yiri wuxuuna eetada la yiri war uu commenti ka bixiyay kadibna wuxuu ku calaacalay commenti shan xaraf ah aan shaqadeedii ku way allah ilaaha minay commenti corruption shaqadi uga raacdeeyeen inaan dowlad leenahan huba horta dowladdeenu inna quraan jeelada waxay aragtaba farafudayd xunna waa taqa waxay dishaba anigu waxaan huba dowladdeena inaan baraha bulshada lagu xaman karin war Soomaaliland waxay tiri dad dowladda Soomaali u shaqeynayo ayaa saa indhaha ugu hayna oo may jeelka geeyaan liinta ku cabeene war war ma haysiine wasiirka amniga ugu fiican sanadkan ma taqaanin waa islaa ducaale waa iska cada war taliye fahad way war waa iska jeefo war ma usaadax jooyay taliye shub aaway ya taliye sheegad intaad uga gudubteen war general ana amra ayaa ka madan waxa soo dhan war wasiir ay idin sheegnay wasiirka amniga ugu fiican sanadkan waxa loo aqoonsaday xildhibaan fiqi war dadka beenta kada bil ma dhamaynto wasiir yahay war hawshu qabtay 10 sano ka badan war gaalkacay dhinac u jeediyay horta amo hal maamul u sameey war ku hayaraade war saaka ugu dambeysay xaruntii xirti wadaadka abdullahi looran jiray xirtiisu deganeyd ayuu la wareegay
isbaan u daji war isbaarooyinka wasiirka abna galmud qarameeyay fiqi sida qaran ma waan doonaan mas waa lagu soo laabo doonaa horta arya khilaafka madaxweynaha butulan iyo ku xigeenkiisa ismadiya u kacay waa wareersanta adigu yee war war ma haysaan dawladda masar waxa lagu eedeeyay inay hub fara badan ku soo daldashay soomaaliya ha hadal waa sidaan rabay hakeem alqawaj hayaatu somal wal maut hamash bee keenin warwiga neel meey rabaan inaa u difaacno arriyadaha masarida waa adeeg jirnaa mamu kale in adeegsa rabaan warreysal wasaara abi iyo madaxweyne farmaajo waa walaalo arriyadaha war ma haysiin minii duqi magaalada muqdisho taasiya u taalo dadkan uma taalamiya anoo ku hadlaya afka kalamaan gudoomiyaha gobolka balaadir umar finish geerida ku timid hooyadiis waa uga taxsiinaya samri iman allah ka siiyo naxariistii jinnana allah ka waraabi aamiin ee gudoomiye umar finish oo habartaa sabar iyo iimaan allah ka siiyo war anagoo dhana samri iman allah naga wada siiyo arriyadaha anigu war waxaan ku soo gabagabeeyaha ummadeena soomaaliyeed inta dhimata allah uu naxariisto kununkana ka kadib ilaahay nama fidnaayo aamiin haddii aad ku cusub tahay fadlan channel kan subscribe saar calaamada gambaleelkana furay si ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi